munaasabadan ballaaran ee habdhicitaankeeda sida weyn looga soo shaqeeyay isla markaana xilalka lagu kala wareejinayay maarayihii hore wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Xasan Cali Cusmaan iyo maarayaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silaan u eegmaday in qaranka u qaabilsanaado ay adda wadooyinka RDA Ibrahim Siciid Cilmi ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid ah howlka ka dhacbinaysan xayndaabka guud ee xarunta wasaaradda howlaha guud ay ku leedahay gudaha Hargeysa waxaana ka soo qayb galay wasiirka howlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka guddoomiye hay-adda shaqaalaha dowladda qayb ka mid ah gaasimo waxyeedada wasaaraddan iyo sidoo kale iyo badiba shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland oo si weyn u soo boodhaafay howlkii munaasabaddu ay ka soconaysay waxna barbilow kulankan ay bafulayso markana si weyn u sharaxay maraaxilkii wakaaladda horumarinta wadooyinka soo martay marxaladda xilligan uu ku wareejinayo maareeyaha cusub maareeyihii hore wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Xasan Cali Cusmaan isaguna si weyn ugu mahadceliyey madaxweynaha qaranka wasiirka howlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta kala soo shaqeysay howlihii qaranka u qaabilsanaa joogay waxa ay qabsoomay intaan joogo ku faanaya runtii barnaamijkii ugu horeeyay bilaabay wuxuu ahaa shaqada ku bilowday wadada wajahaale kala bayn oo runtii xanuunkeedii iyo fikirkeedii aan stroke ka qaaday oo lagu gacanay baqtiyeen soo jeedkeedii iyo xanuunkeedii cagaf baan weynay riimad xagga dambe ku leh oka Cabdullaahi Cabsalaam meel la meel ka keenan weyn labana dhaqaajin karo bilowgeed oo garanaysa culayska ay leedahay way dhamaato 20 kilo tii booramiyo dila dhamaato 24 tii kala bayd iyo dila dhamaatay oo 22 maxaan ku dhahdaa dayactir baan ku wadnay barbara Hargeysa inta u dhaxayso wadnay hadda waa soo dhamaatay si mar labaad baa lagu celiyay way soo socotaa daarbuur buu soo socotaa waxa la sameeyay ilaa sheekh inkiisa waxa isaguna hadal kala wareegay maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland ee RDA Ibrahim Siciid Cilmi isaguna si weyn ugu mahadceliyey madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud sida ay u soo dhaweeyeen siina sabootiyey maareeyihii hore wakaaladda horumarinta wadooyinka goor gaaban hadalkeed gaaban waxaan idinka rajaynayaan inaad ii soo ducaysan adeer inoo xilkaagu asturo shaqaalaha iyo Soomaaliland oo sabran doona shaqa isku baran doona shaqada la ii dhiibay ama waxaan noqon in hilaaca oo halka Xasan meel ku dhow iyo meel ka sareysaba gaadha dhankooda waxaa halka ka hadlay maareey ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka saraakiilsa sare oo ka tirsan islaahay adan iyo xubno ka mid a guddida ku howlanaa dibudhiska wadada isku xidhaysa magaalada burco iyo magaalada erigaabo oo dhammaantood si weyn ula socday howlaha qaranka wakaaladda horumarinta wadooyinku ay u qaabilsan tahay dhankooda waxa weedha kooban munaasabadan ku cabiray isla markaana hadalka isagadaba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland Liibaan Maxamed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Xasan Daahir Dhimbiil iyo guddoomiye hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar ilaahayna subxaana wa tacaala xadiiska qudsiga ama xadiiska nebi maxamed ka warinayo wuxuu sheegay qofka dariiqa jid ka baydhiya qodax yar baajana ku gala ninka dhisa ka waran ee isagu dhisa wasiirka iyo maareeyaha iyo shaqaalaha hay'adda wadooyinka dhammaantood waxay ku hambalyeenayaan qodax nin beeriye baa jannada galay qodax dariiqa dhex taalay nin beeriye baa dariiqa galay jannada ku galay ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin ku sameey inaad dhismaheeda buddigu bilaadanka lagu xuso wixii wanaagsanaa uma u qaban wax naftiisa wuxuu qabtay bulshada Soomaaliland Xasan waad ku ammaanan tahay ilaahay baana miisaanka xasanaadka ku dhigi doona nin naga dhiman oo dhiig cusub iyo karti cusub iyo tala cusub iyo experience cusub nagu soo kordhin doona annaguna waxaanu si buuxda annagoo ka wakiila shaqaalihii aanu asxaabta nahay ee wasaaradda iyo wakaaladdaba nala jooga inaanu si buuxda oo walaaltinimo leh ula shaqeyn doono guraanidkana waxa munaasabadan si rasmi ah u soo aqbalay xilkan uu kala wareejiyay maareeyihii hore iyo maareeyaha wasiirka howlaha guud guriyeynta gaadiidka Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan intuu sidaa la sheegay dalka wadooyinkiisa isbeddel weyn baa ku dhacay intii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaan xilka hayay xisbiga kulmiyada talada hayay waxaanay ku jirtay barnaamijka xisbiga haddaa eegtaan buugga barnaamijka xisbiga wadooyinka imika laga hadlayo dhan baa ku qoran mid walba way ku qoranta ilaahay mahadi weeyeen cimriga waa wax dayaalo oo qof waliba arkayo kontonkan sannadood ee Soomaaliya mac kastoo ay lahayd ay dowlad lahayd iyo Soomaaliland intii dowlad lahaydna ku dar 7 sannadood ee dowladda kulmiyada talada ay haysay lixdii boqol iyo kontonkii kilomitir iyo in imkana waa 500 iyo dheeraad way isleegihiin aanu dardaaran unu soo jeedin lahaa 2 qodob
ما رأيه عصب تواد ركتها يو شغلة لقبتين واد ركتها تيم قصدي سوق حريه نواد ركتها هاوش كوت على أنا وهاولا هذه عضو بلارن وحلو بهاي هاي شغل سوق حرن وتيم وضع شقية ويس آمنة بروفيسور حسن عال عثمان أنا قلت أنا سوى الشغيل إني في عم بانو سوى الشغيل إني وهذا هو ناكسن صاحب تنما أتكي نمك عصب خوف بامل إمانا يا حلبو جوغا وكتغيا وحو أما شالي صحيحي أما شالي دفاعي أما شالي كهالي يعايا ووحي الله اللي يابكالي مركا واكوان شورنا لكو إلا موقتهي شالي يمانت ودن صحابت شالي يمانت وي بالوحي نسقيا لنا لما أنت هنا إلى هاي دش إن شاء الله يوم ما أنت اللي نلده بيجي إن شاء الله يوم ما أنت حفيز كستوحى يا الله وراقه وسيره دي شلي حكومة دك تجاي سحاحين وحى أي جعنت هذا كوس سحاح ما تقصي يقع عاية مين وحلا ليه أباهين سنة كور لما سنة دي بركور حد ويا لينو هذا حفيز كي نسويه يقع كوه غير هذا بدن والله يبقى كوس سحاح ميل بيا أنت إذا دولة دمر كيتهاي، مر كيروك كتهاي، مر كيو الدوين كتهاي، مر كيدين عكست تهاي، يا مر كهرتها، بالضدق ضدق هذا ليه هاي حسوسانه، اللي وقف كل الله. وفيصل محمد آدم فيصل في فتيفيج على ميجي سمالي كيبل مجال درجيسة.